maanta sida la sheegayba waxaan u fadhinaa furitaanka wajiga labaad cutubyada dastuurka kumeelgaarka ah oo ku socday dib u eegis ay ku socotay nasiib wanaag alxamdu lilaah sida aad u jeedaanba waxaan furaynaa wejiga labaad dastuurkeenna weji baa dhammaaday wejiga labaad baan gelaynaa waxaan rajaynaynaa hal weji oo kaleeto inuu nooga haro cutubyada noo harsan waxaad arkaysaa inaan ku soconno go-aankeennii ahaa iyo ka go'naanshihii dastuurka dib u eegistiisa iyo dhammaystirkiisa inay socoto waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiyada u xil saaran sida guddiga madaxa bannaan oo runtii soo diyaariyey su-aalahan maantana hor yaalla waxaan kaloo sidoo mahadcelinayaa guddiga la socodka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo runtii ka soo shaqeeyeen xaqiijiyeen in aanan runtii himilooyinka ummadda soomaaliyeed ee ah inay helaan dastuur dhammaystir inay helaan geedi socodkiisii inay wadaan howlihii uu u taagnaa inay dhammaystirmaan xukuumadda dan qaran saan marar badanba ku celinay waxaa ka go-an inay dhammaystirto dastuurkeenna iyada oo runtii broceskii ama geedi socodkii lagu soconayo lagu heshiiyo lagu ballamay maantana sidaad aragtaan oo laidiin sheegay su-aalihii la tashiyada ayaa idin hor yaalla hay-adihii dowliga ahaa ayaa lagu bilaabay shantaas cusub shantaas cutub shanaad ilaa iyo sagaalaad waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina waxaan rajaynayaa inaad daahfur maanta ay u noqon doonto la tashiyadii dhammaan soo socda qeybaha bulshada oo maalmaha soo socda socon doona waxaan rajaynaynaa sida afarta cutub hore kaleeto in baarlamaanka soomaaliya ay ku dhammaan doonto shantaas cutubna ay soo dhammaystirmi doonaan waxaan ku faraxsanahay maanta sidoo kale in la daahfurayo la tashiyadii online-ka ahaa ama digital-ka ahaa oo dadweyneheena soomaaliyeed yacnii meel kastoy joogaan dal iyo dibadba inay uga faa'iidaysan karaan inay ra'yigooda kusoo darsadaan taladooda inay kusoo daraan tiknolojiyada anagoo ka faa'iidaysanayna waa muhiim qof kastoo soomaaliya muwaadin walbo soomaali ah inuu aayihiisa wax ka falkiyo oo wax ka diyaariyo bulsho waxa ay ku heshiisaa waa dastuur ay ku heshiisaa bulshada soomaaliyeed oo heshiinaysa waaye oo nidaamkii ay isku maamuli lahayd oo dowladdeedii gacanteeda ku samaysanaysa waaye marka fursaddaas in laga wada faa'iidaysto dal iyo dibad in laga qayb qaato muwaadinnimada qofka soomaaliyeed xuquuqdiisa waxaa ka mid a inuu dastuurkiisa gacantiisa ku samaysto dowladdiisana isagu u yeesho u lahaado halkaanay ka bilaabataa safarkaas waxaan rajaynayaa oon ugu baaqayaa qof walba soomaali ah inuu ka qayb qaato dooda ka baxsan waxa la yidhaahdo dib u eegis dastuurka ama constitutional review processka waxa la yidhaha ka baxsan dood macnela maahan dooda rasmiga ahayd waa tan qof walba marka inuu ka qayb qaato ra'yigiisa kusoo darsado qaylo dheeri macnaha ummadda horumar waa ku gaari weysay waxay wax ku gaari kartaa la tashi ayay ku gaari kartaa marka adoo muwaadin ah meel kastood joogtid tarafuc iyo korukac ha isku dayin muwaadin macnihiisu waxa waa dad siman lama kala sarreeyo qof ra'yigiisu ra'yi ka fiican yahay ma jiro sinaanta dadweynaha iyo muwaadinka halkaanay ka bilaabataa qof walba uu ka qayb qaado haddaad dal joogtid aad dibad joogtid fursaddaas ka faa'iidayso xuquuqdaada adigaad iska leedahay oo muwaadinnimadaana ka faa'iidayso ku soo darso runtii arrimahaas muhiimka ah awoodaha la sheegayo oo dowladnimada cutubka shanaad lixaad toddobaad sideedaad baarlamaanka inuu see noqonaa
madaxweynaha nusaan noqonaa xukuumadeena nusaan noqonaysa garsoorkeena nusaan noqonaa doodahaas way doodaha yaala ina ka soo qayb gataan waana la idin soo diyaariyay waliba option isa ka doodi kartaan oo hore looga soo baaraandigay ayaa idin diyaarsan waxaan la hadlayaa inta halkan joogta waxaan la hadlayaa inta hoolkan maanta ka maqan waxaan noo furan shan jabtar ama shan cutub ayaa noo furan muwaadin ka qayb qaado mar labaad ima saddexaad waxaan mahadceliyaa inta soo diyaarisay iyo hay-adaha dowladda maanta ka soo qayb galay ee loo soo hormariyey internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.